maayalka golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo horkacaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa Khamiis moodka horumarinta dhinaca adeega nadaafadda ka hirgeliyey gobolka Gabiley, iyadoo maalinta ololaha ee nadaafadda oo loo caymay maalinta Khamiista ee dowladda hoose degmada Gabiley guud ahaanba ka fuliso degmada Gabiley ayaa xubno ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka iyo maayalka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ay si rasmi ah ugu guuleysteen inay ka qayb qaataan howlaha ololaha nadaafadda ee guud ahaanba gobolkan Gabiley. Maayorka golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ugu horeynba halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan bilicda magaalada iyo qurxinta degmada Gabiley. Waxaanu maayorku intaasi ku daruwa shacbiga reer Gabiley ku baaqay inay ka qayb qaataan maalmaha oo dhaha ee nadaafadeed ee qaran. Waxaanu ka bilownay meelihii nolosha aasaasiyadkii nolosha waxaanu ka bilownay. Waxaa maanta halkaa yaalay qashinkaas ilaa halkaa tuuray waa wixii dalka loogu soo galay weeyaan. Markaanu xaaladii magaalada eegnay bariyoorti siday baahidu kala badan tahay, waxaanu aragnay magaalada inuu qashinkii naga saaraya. Sidaa darteed aanu u garanay inaanu maalin kastoo Khamiis ololaha nadaafadda u dhaqaajino xildhibaanadii golaha deegaanka ee cusbaaba halkan jooga muxuu ahaa ee lasoo doortay. Waxaan filayaa hawshii loo soo doortay ilaa maanta inay sideedii u wadaan haddii ilaahay idhaahdo. Waana ka midh dhalin doonaana wuxuu kuleeyay xildhibaanada cusub iyo maamulkooda waxa ka go'an in wixii loo soo doortay bulshadooda hadday noqoto Gabiley dhexdeeda haye hadday noqoto meel Gabiley ka baxsanba in nadaafadda iyo horumarka iyo waxqabadka magaalada iyo bilicda in laga shaqeeyo way naga go'an tahay. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayorka xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa guud ahaanba iyaguna sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadanayaan adeegyada nadaafadeed iyagoo sidoo kalena dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Xubno ka mid ah ururada haweenka ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna soo dhaweeyey ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose wado. Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, Gabiley.